دقمدا سلاح لي يا وحا لغا دقاح دقاي دسمها عسبتال كا قاحادا اي دقمدا سي سلاح لي اي لندن تو ماهير كا دقمدا سلاح لي محمد عبدي هاري يسودو قالي قدد هورمارينتا اي ديغان كا دقمدا سلاح لي يحبنكا سعودي ارقا هوين كا سومال لان اي دان مارق يسودو قالي هيد دكاندا لايد اي اسيو ذا تيرا وحا يو دقاح دقاين اسمها مشروع عسبتال كا قاحادا اما تي بيدا اي دقمدا سلاح لي كاس او اي فولينيان ururka ka haweenka Soomaaliland ee Denmark oo kaashanaya hay'adda DRC Shukri Cabdullaahi Cali Weerar oo ka tirsan ururka ka haweenka Soomaaliland ee Denmark iyo sidoo kale Koos Ahmed oo ka tirsan hay'adda Candlelight ee Soomaaliland ayaa ka waramay dhismaha mashruuca isbitaalka TB-da ee degmada Salaxley oo la dhagax dhigay iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha mashruucaasi magacaygu waa Shukri Cabdullaahi Cali Weerar waxaan ka socdaa ururka haweenka Soomaaliland ee Denmark ee waxaan mashruuc ka sidaa DRC ga waxaan la shaqeynay Candlelight oo ka hawlgasha dhamaan dalka Soomaaliland ee waxaan aad ugu faraxsanahay dhamaan madaxda degmada Salaxley ee maayirku u horeeyo ee xogayaha iyo qaybaha kala duwan ee farxaan iyo dhamaantiin aad iyo aad baan mahadsantiin waxa farxad noo ah inaynu ilaahay inoo rumeeyay mashruuca aynu dalbanay uu dhakhtarka Salaxley soo gudbiyey baahidiisa kaas oo ah 202 musqulood oo lagu baarayo TB-da oo lagu karantimeynayo dhulkiina waynu haysanaa fankiina waynu helay waxa ka hawlgelin doona Candlelight iyo idinkoo aanu isku kanxin doona koos inagala joogto tababarkii shaqaalaha wacyigelinta bulshada degmada Salaxley iyo agaarkeeda waa ilaahay mahdi aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhamaantiin hayo salaam aleykum magacaygu waa Koos Ahmed waxaan ka soo jeedaa Candlelight Environment Education and Health haqan waxaan joogaa Salaxley waxaan joogaa masha Allah key stakeholders ki Salaxley damasku imey waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta Salaxley maato oo muuliba dhakhtarka oo aad u baahan in la lacag la geliyo hawl la geliyo la dhiso oo weliba TV xagga TV-ga aad ugu baahan caawimaad maanta aniga oo Candlelight represent garaynaya inaan ka soo qayb galo marka waxa weeyaan dhakhtarku kale walo doobi insha Allah aad baa lagu dadaalay wax badan way ka maqan tahay qof walo insha Allah maanta rabo inuu ka qayb galo nala xidheed Candlelight la soo xidheed Women's Association lacag baa loo baahan yahay xoog baa loo baahan yahay isku xinaan baa loo baahan yahay anugu markaa implementer banaay waxaan noqonna local implementerski waxaan la xidheedinaa Somaliland Women's Association ayagu DCR lacagta ka helay iyo maayarka deegaanka ee Salaxley hospital insha Allah marka waad mahadsan dhanka kale maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida horumarinta deegaanka degmada Salaxley فرحان عويل ايا امهد عيليي ارركا Somaliland Women's Association يا سيدو كالي هيا دا دي ار سي او دسمها عسبت الكتيب بيدا ايا دقمدا سلاحلي الدس هيا وحان الهي اوغو محاهي توي اوغو محاهد عيلينا انا المانت الهي محاهي توي نغسو غي ماش دختار كي وينا ايا دقمدا سلاحلي ومانت لغو كردين ايو لباقل يعني غيب تي تي بيدا وكا كوبان laba qol laba yacni waad iyo suuriyadii oo ay daba socdaan trainingkii shaqaalaha iyo wacyigelintii ay daba socdaan waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka haweenka Denmark Somaliland Association Denmark hay'adda DRC iyo hay'adda Candlelight oo intaba iska kaashaday inuu mashruucani maxay haytooyeen uu hirgalo waxa lay aad iyo aad baa mahadsantiin iyo agaasima farxaan iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay inay hawshan suurto gasho waxaa nagala jooga Koos oo ka socota Candlelight iyo Shukri oo ka socota Women's Association Denmark waxa lay waqtiga uu soo horteen halka timaaday ilaahay miisaanka xasanadkeeda ku daro annagu community ahaan oo maayarkeedii ahayd diyaar baan insha Allah taala wixii anaga xaqayga inaad kala shaqeyno mudane gudoomiye maadaama anagu ahaa isku xiraha mashruucan
أمان حريرين أي أوركا هبلا هواين كسمالن يو لوكال كا حنا دقو فرحسنا هاي هول شنو نتعب بدن سوق اللي ين منتهى لكان سوق عارو مركي وجو ريسير رمضان تي بهاد مركي أنا كشكر بالله صح حريري مركا شروع عن مركي دنيا نحريان باهية دكمة ذي وحبر شد عارف ما تلاقى من كرين ودي أنا وحلا صح حريري مركا رمها وحنا قاسمة واحد رمها بشيء دولة دهسان وقبل سنة انتان جودي ذا ما يروهم قاعدين بهاد مركا سدوهي عافماتك ايه دقمده باهيها دكتور فرحان ناصر باهيها اوغو بادان ايه دقمده كتشيرا با مركا دبتان ناان اوغو يدين ايه لحرين كرا مشروعاس باهي دي اوغو اين ايه دي اوغو شاقا واحا هيد ان اسبتال كوين او دول وين هستا قيب تي تي بيدا الوكر ديو وحو شاقا ان شقالها ايو محاكو داي دوين كي ايو قيبها كلاي وساردو فلينيسو اما كان اي ديارو يهين لكن باهيدا أقوين قوانات لسمه قيبت تي بي تكشغين لها، and سدي بان كهول قلي، طب كوكو بدن مشروع and كلاش قين أي بان هاي and أوركا هواك سومال لندن مارد، وشكرين قلي شوكتو، وحن آدي هذا كوفر حسنا هي مانتي المشروع يقول استيو لسمه صباحي and وقيب بلوه and كل بحد مقاله ده كوري سمر كلايغو بسم الله انت كم بدن بيبهانتي لكن قيبتي لغو بلاب لها او اي اسمها سور تقنيد ايا مانتا انو بلاب مايا مركا اادياد بان او ان اغفر حسن هاي موليد محمد سعيد ورباهين تقرنكا دقمدا سلاح لي